weligaa may is weydiisay soomaalidu islaamka ka hor diinta ay haysteen noocaa ay ahayd cidda ay caabudi jireen dhaqamada diimeed ee ay lahaayeen iyo sidoo kaleba meesha ay diimahaasi uga yimaadeen waxaad maqashay magaalooyin badan oo wata magacyo isku mid ah sida ceel waaq iyo caabud waaq haddaba waaqa ay ka midaysan yihiin magaalooyinkan muxuu yahay goor mu soo gaaray islaamku soomaalida qaabkee ku soo gaaray sideesay ku wada qaateen dhammaan su'aalahan ayaynu ku falanqayn doonnaa muuqaalkeenna maanta magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina waa waaberi mediya ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta inta aynan u gelin muuqaalkeenna haddii aad jeceshahay inaad nagu garabistaagtid si horumarinta muuqaalada aan soo gudbinno waxaynu ku soo kordhinnay bejka in qofkii raba inuu garabistaag maadi ah inoo muujiyo uu sabskraib dhihi karo dabcan qofka sabskraibarka ah wuxuu dheeraan doonaa dadka kale dhowr waxyaabood oo ay ka mid yihiin in muuqaaladeenna qofka ugu horeeya i ay gaarayaan uu noqon doono sidoo kale in komentiyada uu ka bixiyo muuqaalada ay ka duwanaan doonaan komentiyada kale waxaana raacaysaa sumad u gaar ah sidoo kale muuqaal kasta bilowgiisa waxaan uga mahadcelin doonaa tiro ka mid ah dhiirigeliyayaasha beejkeenna kabeej ahaan garabistag gaagu wuxuu sabab u noqon doonaa inaynu sii horumarino muuqaaladeenna haddaba badhanka sabskraibeka waxaad ka heli doontaa wejhadda hore ee beejka ama lengiga aan idinkugu reebi doono kumantiga ugu horeeya muuqaalkan mahadsanidiin wakhtiyo fog oo ka horeeyey crasada waxaa la soo warieyaa in bulshooyinkii ku abtirsan jiray kushutiga ay lahaayeen boqortooyo aad u xoog badan oo la odhan jiray kuush boqortooyadan ayaa fidsanayd dhul ballaaran oo kaabiga ku haya webiga niil ilaa saxaraha weyn diinta ka jirtay dhulkaasi ayaana ahayd diin la odhan jiray diinta waaq waxayna dadku caabudi jireen ilaah la yidhaahdo waaq macnayaal badan ayaa lagu fasiraa halka uu ka yimid magaca waaq waxaana ugu xoogan in macnuhu yahay ilaaha samada waxa ugu weyn ee ay aaminsanaayeen ayaana ahaa in uu jiro ilaah xagga samada jooga astaamihiisuna ay yihiin dayaxa qorraxda iyo xidigaha soomaalidii hore ayaa marka ay rabaan in ay baryotamaan ama ay alle baryaan baryi jiray waaq oo ay aaminsanaayeen inuu joogo samada marka ay tusaale ahaan abaar jirto oo ay baryaan waaq ka dibna uu roobiyimaado waxay xilligaasi u bixin jireen barwaaqo oo loola jeedo roobkii ama naxariistii waaq sidoo kale waxaa jiray wax kale oo ay soomaalidu aaminsanaayeen oo ay u yaqaaneen ayaan leh waxay aaminsanaayeen in ayaan leh ay tahay ruux barakaysan oo shaqadeedu tahay inay isku xire u noqoto ilaahay iyo bini aadamka waana meesha ay ka yimaadeen magacyada ayaan leh iyo ayaan ee maanta la adeegsado malakulmowdka ayay u yaqaaneen huur waxayna aaminsanaayeen inuu yahay rasuulka burburka iyo halaagga sidoo kale waxay aaminsanaayeen dulal ay u kala qaybin jireen laba nooc mid dhib wada iyo mid wanaag wada waxayna samayn jireen in ay xoloqalaan si shartooda ay uga magan galaan ama ay wax uga codsadaan dhowr fikradood ayay taariikhyahannadu ku sheegaan halka uu salka ku hayo ubucda aaminsanaanta waaq cilmibaarisyada qaybo ka mid ah ayaa qaba in diinta waaq ay ka mid ahayd waxyaabihii ummadihii hore ay ka dhexleen diimihii hore gaar ahaanna diintii nebi ibraahim waxaana laga dheehan karaa inaysan bulshooyinkaasi lahayn sanamiyo ay caabudaan keliyana ay isku raacsanaayeen in uu jiro ilaah keli ah oo samada jooga dadka fikraddan qaba ayaana magaca waaq ku fasira eebihii cirka iyo uunka oo idil fikradda kale ayaa iyaduna dhigaysa in diintii waaq ay ahayd diin la mid ah cadooyinkii diimaha noqday dadka qaarna ay ku fogaan jireen oo ayba caabudi jireen dayaxa ama qorraxda iyaga oo u yaqaanay inay yihiin ilaahyo waxaana fikraddan iyadana laga dheehan karaa habka ay u dhaqmaan dadka kushitiga ah ee weli ku harayay diintan sida qayb oromada ka mid ah rindilaha iyo canfarta aan muslimka ahayn kuwaasi oo habeenkii dabshida gacmahana kor u taaga si ay u barakaystaan dayaxa fikradda ugu dambaysa ayaa iyaduna dhigaysa in marka laga soo tago cibaadooyinka ay samayn jireen dadka haystay diinta waaq in magaca waaq uu si guud u u ahaa eray u dhigma ilaah isticmaalkiisuna uusan ku ekayn keliya aaminsanaanta diintaas ee uu ahaa eray u dhigma erayada ay soomaalida iyo dadka la jaalka ah u yaqaaneen ilaaha sarreeya sida eebe guulle iyo sareeye kuwaasi oo dhammaan tilmaamaya inuu jiro ilaah awood leh marka dhinacyo badan laga fiiriyo waxaa laga dheexan karaa in diintii waaq ay xagga qiridda kelinnimada ilaahnimo kaga dhowey diimihii kale ee hore ee ka jiray ama weli maantaba ka jira qaybo badan oo dunida ah kuwaasi oo ku dhisan aragti falsafadeed oo ah in noole iyo ma nooleba la caabudi karo qaadashada fudud ama sida deg degga ah ee ay soomaalidu u qaadatay diinta islaamka waxaa lala xiriirin karaa in ay islaamnimadu ay wax badan kala sinnaatay diintoodii sidaana ay keentay in ay aqbalaan maadaama diinta islaamku la timid aaminaad ku dhisan qiridda ilaaha leh koonka oo idil taasoo u fududaysay inay si dheb yar ula jan qaadaan una aaminaan luqadda dhulka iyo magacyada soomaalida ayaa weli laga dheehan karaa raadka diintan magaalooyin badan ayaa weli sita magicii waaq sida ceel waaq oo loola jeedo ceelkii ilaah waaq cabud waaq oo loola jeedo caabud ilah waaq waaq eel oo ah goob ku taala buurta gacan nibaax iyo waaq deriya oo iyaduona ku taala xeebta gobolka sanaag waxaa sidoo kale jirta qabiillo iyo qoysas soomaaliyeed oo magacooda uu ku jiro ereyga waaq sidoo kale ducooyinka habaarka dhaarta ammaanta iyo gabayada oo qaarkood la tiriyey qarniyo kadib markii soomaalidu islaam ka qaadatay ayaad ka dheehan karaysaa orahda waaq tusaaleay ahaan marka qof loo ducaynayo in la yidhaahdo waqay waxaan kaaga bariyey marka wax lala yaabo in la yidhaahdo waqay iyo weligay iyo magacyada xilliyada sida waqal iyo barwaaqo sidoo kalena erayga waaq waxaa laga dhexxeli karaa heeshowleedyada reermiyiga oo meelo badan laga dheexan karo eraygan in kastoo qodobbo kala duwan loo dhigi karo haddana waxaa mudnaan leh in islaamka ka hor soomaalidu haysatay diin qaab ahaan dhinac uga eg diimihii tawxiidka ku dhisnaa dhinacyo badanna uga eg diimihii dhaqamada oo kale u samaysnaa ee dunida ka jiray welina ka jira haddaba haddii aynu fahmnay diinta ay soomaalidu haysteen islaamka ka hor aynu haatanna eegno goorta uu soo gaaray islaamku taariikhyahannada ayaa sheegay in islaamku uu soo gaarayy soomaalida bilowgiisii horeba gaar ahaanna markii uu nebigu sala allahu alayhi wasalam amray tiro ka mid a saxaabadiisii oo ka koobnayd shan iyo toban saxaabi oo u isugu jiray koob iyo toban rag ah iyo afar dumar ah inay aadaan dhulkii ay ka telin jirtay boqortooyadii xabashidu nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa u sheegay saxaabadiisii in boqortooyadaasi uu joogo boqor aan agtiisa cidna lagu dulmin saxaabadan ayaa timid magaalo xeebeedka zaylac oo xilligaasi ka mid ahayd dhulweynihii ay ka telin jirtay boqortooyadii aksuum quraysh ayaa ka daba timid saxaabadan laakiin boqorkii xabashida najaashi ayaa ka hor istaagay qoraysh inay wax dhibaato ah u geystaan muslimiintii soo micinbiday dhulkiisa isagoo xorriyad u siiyey inay ugu noolaadaan sida ay rabaan ka dibna saxaabadan ayaa bilaabay inay diintii islaamka ku fidieyaan dhulkii ku hareeraysnaa oo ay ka mid ahaayeen dhulkii soomaalida sidoo kale waxaa sii xoojiyey safaradii dhanka xeebta ay ugu imaan jireen gobollada soomaaliyeed ganacsatadii carabeed xilliyadii khilaafooyinkii isaga kala dembeeyeyey xukunka muslimiinta kuwaasi oo dowr weyn ka sii ciyaaray sii faafinta islaamka maadaama xeebaha soomaaliyeed ay yihiin albaabka geeska afrika ku xira dalalka carabeed ka dibna soomaalida ayaa isku beddelay kuwo diinta islaamka ku sii faafiya geeska afrika